xildhibaan Obama waa kugu soo dhaweynaya telefishinka caalamiga ee CBA. waxaad ka mid ahayd mudanayaashii golaha wakiilada ee muddada dheer fadhiyey golaha wakiilada. waqti adag baad ka soo dabaalateen. hadda xildhibaano cusub baa yimi, khilaafyo cusub oo hadda siyaasi ah ayaa Soomaaliland ka socda. aragtidaada shaqsiga ah iyo runtii bal xaaladda waddanka si aad u aragtaa marka. bismillaahi raxmaan raxiim. horta waad mahadsantihiin TV-giina shacab, adi aad baad mahadsantihiin iyo dhammaan wariyeyaashiina madaxda ku soo booqday. runtii haddii aan u horreysiyo xeerka, iminka problemka taagan yahay, iminka mashkuladda ugu weyn golaha taagan waa xeer number 14. xeerkaas haddii aan idinka warhamo aan ku yar aragtideeda, horta brocesska wuu xeerku maraa sidiisaba. xeerkan wuxuu maray annagaa curanay waqtigaan joognay golaha wakiiladu, dabeed wuxuu tegay golaha guurtida. golaha guurtida markuu marayo annaga waqtigii naga dhammaaday oon mataqaanaa doorashadii dhacday, golaha guurtida ansixiyey annagoo maqan. golaha guurtida markuu ansixiyey madaxweynaha loo geeyey. brocesska horta waa kaa, madaxweynahana marka loo geeyo wuu soo celiyaa ama wuu diidaa ama wuu yeelaa. horta brocesska xeerka waa kaa. hadda brocesska xeerkanu maray wuu dhammaystiran yahay. madaxweynihii waa soo celiyey, madaxweynihii waa loo geeyey, madaxweynihii waa comments buu ka soo bixiyey, wax ka bedelay kaabis ku sameeyey, waa la soo celiyey golaha wakiilada. walakiilaha laba qaybood wuu xeerku, iminka mushkiladda ugu weynsaan fahmay meesha yaalla. madaxweynuhu marka uu soo celiyo xeerka, mar kasta 2020 gudahood waa inuu golaha ku keenaa. hadduu ku keeni waayena isla qodobkaasa fasiraaya waxaa mataqaanaa waajibaad ka saaran golaha wakiilada. iminka mushkiladda ugu weyn waa number 1, waa laba qodob. waa xeerkii ma lagu soo celiyey 2020 madaxweynema ku keenay, waa qodob, waa ka koowaad. qodobka labaad, waxaan doonayaa shacabku fahmaan mucda ugu weyn ama ujeedada weyn amura ka dhaliyay. qodobka koowaad, 2020 ma lagu soo celiyey oo golahima lagu keenay. qodobka labaad isna yar waa mucda iyo warqadu madaxweynuhu soo qoray ee wax kabitakaya kaabis ku sameyn. waa laba qodob oo kala jaada, waa labadaa qodob. horta qodobka koowaad haddaynu qaadano, 2020 ma lagu soo celiyey. sida xaqiiqda dhabtae la sheegayo, anigu dee waraaqaha maan arag, laakiin sida xildhibaanada iyo loo badinaayo madaxweynuhu dhowr 2010 bay ku qaadatay. 2010 kuma soo celin, maaha maalintu saxeexay, maaha waa maalinta uu golaha ay resiivid ku qoreen ay qabteen baa laga hadlaya shi guddoon ku xelay. 2010 kuma iman, 2010 dhow dhow bay ku timi. mar hadday saas tahay, qaybta farqada labaad ee constitution-ka waxay sheegaysaa in xeerkaasi uu xeer dhaqan kale u yahay. mar hadduu dhaqan galay yaa dhaqan gelinaya su-aasha weya. mar hadduu madaxweynuhu 2010 ku keenin waxaa dhaqan gelinaya oo faafinaya. had iyo jeer xeerka waxaa faafiya xukuumadda, laakiin kan wuxuu difrent kaga yahay, waxaa faafinaya golaha wakiilada. mar hadduu 2010 ku keenin, mas-uuliyaddii madaxweynuhu lahaa waxaa la wareegayo faafinta ahayd golaha wakiilada. golaha wakiilada muranka ugu weyn halkaas ka taagan yahay. 2010 ma kusoo gaadhay mise kuma soo gaadhin? murankaasi waxay ahayd inuu ka dhexeeyo qeyb riwaayad kale iyadana oranaysa oo leh muxuu madaxweynuhu kusoo celiyaa golaha uu ka maqnaa meesha, oo iyadana dadkeedu u baahan in shacabku fahmo. golahayaga waa guuray, waqti uu ka dhammaaday, madaxweynuhu yuu u keenayaa rag qolooyin badan baa hadii shacabku doodaan fakins mu hadaa soo madaxweynuhu haysta. madaxweynuhu ma haysan karayo. madaxweynuhu 2010 golaha waynu kusoo keenay, kusoo gaarsiiyay, laakiin golaha baarlamaanku waa institution jira. institution-ka waraaqaha iyo xeerarka la isu dhiibayo annagana looma keeni jirin. mar walba xoogeyntaa loo keeni jiray. waa gulasho qaada leh, waa gulasho guddoonka laftigiisa uu joogay oo makaxeerku for example uu ka imanayay golaha guurtida imaan joogin. waqtigay waa dhammaaday. si ay dadku u fahmaan xildhibaan, madaxweynayaal badanna dabcan waad la soo shaqayseen oo mudanayaal in badan fadhiye baa tahdeen golaha wakiilada, si ay dadku bal u fahmaan waxaad shacabka ka jahil saartaa oon ay ku jahawareereen, haddii golihii wakiiladu ay maqan yihiin madaxweynuhu yuu dhiibayaa, adigoo su-aasha aan doonayo si gaara bilinaan ku weydiiyo, sidee markii hore idinka laidugu keeni jiray, sidee loo soo gudbinayaa, halkee buu usoo marayaa madaxweynuhu? waa su-aal fiican, waan ku wadayo ku dhamaystiray. waxa weeye horta wuxuu xeerarku waa walaaqo loo gudbinayo madaxtooyada. madaxweynuhu ma saxeexo, resiiftkuma qoray, madaxtooyadii arkiifka loo geeyay, xogayaashiisa loo geeyay. xildhibaanada iyo golaha wakiilada sidoo kale madaxweynuhu marku wuxuu soo dirayo xogeyaha guud baa qaabila oo loo keenaa resiifid ku qora dadashi guddoonka loo geeya. processku waa taas. wax laba stentka xildhibaan u wada saxeexayaan maaha. but this iminka xeerkan
golaha guurtidu ka tagay maanu joogin aanu ka maqnayn waqtigee buu dhamaa doorashaaba dhacdayba shir guddoonka la sugayay qodka historian marka annaga marka golaha wakiilada xeerka lagu soo geliyo waa inuu golaha wakiiladu madaxweynaha ku biyaad guurtidu uma dirto madaxweynaha uma dirto yaa diray saxaaxadda baad su-aashata qodobkaaga hadda ka joog shir guddoonkii hore oo baashaabaa saxeexo madaxweynaha ku biyay oo shaqaynayay oo annaganaga ka wakiilahaa golaha oo dhan ka wakiilahaa ka wakiilaha ilaa inta shir guddoon imanaya wadankasa maalintii shir guddoonka la dooranayay dee wuu fadhiyey waxaa fadhiisiyey anagu maan fadhiyin laakiin waxaa isaga fadhiisiyey waxay sharcigaa wuxuu farayaa inuu ilaa inta cid kale imanayso isagoo golahay kulan mkaa anugu waxaan qabaa in doodaas waa dood iyaduna jaban mar kasta fakins kuma jirin mataqaanaa waxaana muhiima waqtiga uu soo gaaday xogihu mas goormuu saeahay oo qabtay warqadaa muhiima maaha goorta xildhibaanadee golaha la dhexdhigay xeerkaasi sida muuqatay cad waa xeer ah sharci ah oo madaxweyne 2010 ku keeni waayey oo dibeedsa ah in lagu faafiyo sida mataqaanaa loo faafiyo halka haddaan ka baxno murankaas isna golaha uu maqnaa mid faalida maaha waxaa iyadana muhiima inay dadku fahmaan in golahan waxay ahayd inay isqabsadaan golaha wakiilada iyo madaxtooyadu qodobka isku qabsadaan waanu geynayo maanu geyn golaha wakiilo dhan isku dhan tiina may dhicino maanta madaxtooyada ma laha 2010 ku keeni way ka aamusan tahay taas waxay u muuqataa inaan iyaguba ay aaminsan yihiin 2010 inaanu geyni ta kale iyaduna ay dhici karaan waxay mucaaridku iyo xisbiyada mucaaridka in ay iyagu madaxweynaha iyo madaxtooyada ku doodaan bay ahayd 2010 kumaadkiin tiina dhinaca kale isu dhugto maanta isagoo 58 ku keenay ba mucaaradka laftigood xisbiyada mucaaradka raacsan yihiin inay leeyihiin 2010 ku keentay waxa weeg muranku saas bay ahayd inuu dhaco madaxtooyada iyo golaha wakiilada lakiin imika halkan waxaa ka muuqataa in xildhibaanada dhexdoodii makaan horta waxaan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada ama muxaafidaha ama mucaarada markaad baarlamaanta ama muxaafidaha ama mucaaradaha waxa kugu waajib ah in aada madaxweynaha iyo madaxtooyada dowladda waqtigaa dhisan inaad ku ilaaliso sharciga waddanka in ay ku dhaqanto ama muxaafida ama mucaarada labadaba isku dar weligeed may dhicin baan filayaa xildhibaano badan oo muxaafidi inay yidhaahdaan madaxweyne waqtigaa kumaad keenin may dhicin taayana aanu dee ku jirnay 16 way yarayd intaan hadi jirin madaxweynaasha kursiga fadhiyaan ku ori jirnay madaxweyne waxaaga la noqo aad iyo aad buu yarayd runtii tiina riyaal ahaa tii siilaahay iyo tii imika jirta labada way yaray lakin horta inamadan imika joogay xildhibaanada waxaan ugu mahadnaqayaa guul baan arka iyagoo 4 bilood joogay inay madaxweyne ku celiyay inaan 2010 kumaad keenin guul baan horta runtii aanu arkay kreditka iyagaa ku siinaya markaana waxaan qabaa xeerkaasi xeer ah inuu shir guddoonka iyo golaha wakiiladu ay faafiyaan bay ahayd ta su-aasha kaleeda maystro maxkamadda in la geeyaa iyo waxay kasoo bixi karaa waa maxay anu ma qaba in maxkamad la geeyo wax cad oo shir guddoonka iyo xildhibaanadu ay xalili karaan mika halkan ma yaallo constitution crisis ma yaallaan xeerar la fasirayaana kuma yaallaan oo kuma jiraan meesha waa simpli kuelaatika cashama lagu keenay mise laguma keenin waana la ogayay inaan lagu keenin marka waxaan qabaa xilgudasha la-aan golaha wakiilada ku dhacday imika in maxkamaddan ay keentay in la keeno maxkamaddan waxaan ka filayaa waxa keliya ka eegi kartaa 2010 lagu keenay haddii ay siro qarsooni jiraan oo aanaynu ogeyn waa 2010 inaan lagu keenin dee waxay mataqaan keeni karto laakiin xeer la fasirayo iyo constitution iyo crisis ay maxkamadda lala geeyo lala tagaan meesha inay ku jirin bay qabaa laakiin waxaa keentay xilgudasha la-aanta golaha wakiiladu ay dheydka runta ka sheegi waayeen isku raaci waayeen balaan u qabaa inaa mka maxkamadda waxaan ka filaynaa inay qodobkaasoo keliya ay eegto tiraada 2010 ma lagu keenin mise laguma keenin qeybta labaad ee aynu ku tagnaan ku sharxay iyadana ee ah waxaanu madaxweynuhu soo qoray waa maxay madaxweynuhu wax ka bedelaya kaabis ma soo qoray waa laisku khaldayaa 2010 wuxuu soo qoray madaxalkaysa dad badan oo sharxaya madaxweyne baa sida yir madaxweyne baa yir constitution ka soo jeeda wax ka bedelaya kaabis uu xeerka u keenay wey taas waa qodob labaad waa mid iminka laga doodi karo golaha wakiiladu inay isku mashquuliyaan maaha madaxweynuhu iminku soo celin karaa to xeerkii la faafiyey buu qodobkiisa soo celin karaa oo uu ku doodi karaa constitution ka soo horjeeda ama wax ka bedelaya kaabis keeni karaa isla goluhu wuu oran karaa wuxuu oran karaa xeerkan aynu faafinay shalay ama doraad ama wiigii horan bishii hore ama 6 biloodba wax ka bedelaya kaabis way codsan karaan oo iyagu mataqaanaa iyaga laftooda kamiga in labada laysku khaldan maaha wax ka bedelaya kaabista loo baahan yahay mar kasta waa loo baahan yahay haddii madaxweyne ka imanayso iyo haddii ka imanayso golaha wakiilada markaan waxaan qabaa xeerkan in la faafiyo oo isagu dhaqsaan badan loo faafiyo dhinac kale haddaan iyada ka sharxo xeerka laftigiisa xeerkani waa xeer jiray 2011 markii soo baxay waa xeer ururadan kusoo baxeen
وحكيلي أنو كبتلي وويني وحوي قطب كي كلها تكان كوا كبا هاي ماشي مرتي أي نقصي سنة كذا بعيد عايز تدور شدي حالو بتريه على سوني تور توس أهم بالعكس وحكلو ماشي مشكلة كتير غير لما أوران كرو هير كلمة شو لما أوران كرو أورورا الفرية أما الحيرية لما أوران كرو وحنا هرو تشيني بامشي لكاني وحير شرا وتشوجا وأي قصبتها إني نقول لك إنه قد بكان سكري أنا نكبتلي تكلي أنا كنت رايح وتشرع ده يتحس لكن مورا كلبت ماشي على إيه شعب كوني فهمان وباهن إيه إنه وذفهن وباهن ما هم رشري ومورا عقلي أورنا هي حسبيه معارض كانوا لك سير دور شكلية أي ليهن يان يان لفرن وردي كلبت ماشي على وكا زي دبات ذكيني أنا وحن قبى أورد وفري مسؤوليته إنه حكر عصام تايم ذحوي ناس يدنك تلك هاد قف تلك هايستا ولقد ميتين أورو لايسنك وحكروا يدنا لبوا هينو يلقانو لايسنك أورو هذا ثمان سنة لوسي ثمان كسنة لكن ليه بلود بكوان ليه بلود إن لكن أوكرايا ما كمان لايسو لايسنك 2022 هذا أوكرايا لكن أور ليه بلود هرتيد بي أورو هذا نقنايا ليه بلود هرتيد أي أولوذن أولنا مدح توي مجيلي كرو تكلم أنت كأنه في تفتيمين نواتاس ما هتين يسبرع ليه برود بكرة جوان شون مركلك يعني من ميبة صدق هو أول كوسوس عندنا هو أول أول ردي بالقطع يجوا ترتن سكيا فاينل بيتاعين صدق هذا إيش بقرن فاينل كاس سكيا كوا كاري سكيا سكوا ما أورن كرو دورش وين لك دورش ما أول بجيلي كرو أنا استحير كله بتلو أنا استحير كواحد سك بتلي كابس لو سمي لأنه حن قبائل نقولها وكلو سكوا مشغولون أنا كوا كلبن هير شيرة لكن يكون مشغولان هير كان هدي الدنيا نحكي بتلاقيني كبتلاه حل دبان هرا لكن تامر كله يجو إن مرن كان شرعي مرن كان سياسة ده هدي تهكن إحس بيد معارض كن اللي أرد يلا فرن أذكر هدا أتشيك تالي ده هاي إن لح بلاد كهرباء ليسن كده عيا إن ما هذا سلة ده هاي إما كا وتدعى قراءة القادة كريه أو تدعى سحل رجل قرادي كريه دورشوا من هذا إن waati qaran ku soo daraasay ururada dimahan u mahayaan horta madaxtooye galay ururadeedii saddexdee urur ee u cid iyo wadan iyo kulmiyeba ururay noqdeen jun laga bilaabo sharciyadu uma hayno ay doorasho madaxtooye ku galaan november ana dadku waa inay fahmaan in ay ururayeen jun iyo may aakhirkeedaba in wuxuu ururayeen therefore madaxtooye ma gali karo haddii ولكنك تجد انك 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 تجد وحاس سرتك يعني تب وعلاس كسارة ومدحتوه إذا يمدحون وقت كنشنا أت برضو مع السنتها إن لبس على ده وجدنا بين دنيا كويتيو إن حلد بنا ده وحلد بنا ده هرات كم دحيت حسبية دي قرن كده هذا وادي قار كي وادي قار الليس إن كي بكر عيا إن أدي كسان كهاجي سياسة دي قرشة هاجي هرت محيه هاي مركب إن أرتا إمك حسبية ده وين دليلها وحن كل دليلها dadkeena de shacabka suuq jooga
xisbiyada oo la dhalinaya waxa la yahay baaska leh nin baaska leh hadda jooga laakiin waxaan qabaa su'aashi ma laysaa xisbiyada dambe maka een bedelaan doonaan xisbiyadii hore anuu ma qabo sida sistemkan aynu ku shaqaynayno inay siday ku socoto waxa la wadan lahaa shimale ninka ninka xisbiga wadani abuuray oo saaxiibkaya in badan ka shaqaynaya waxaan ogahay culay isku soo dhacay baan ogahay waxaan ogahay xoolaha aynu ku doonaynaa waxaan ognahay bilaash xisbiyada kuma soo baxaan xoolay kusoo baxaan xoolaha ninka u babacdhigi karaa hadii jeer qasab bay ku noqonaysaa inuu yeesho maamul unless systemka la bedelo unless dadku isbedelo unless shacabku isbedelo unless dadka siyaasiyiinta isbedelaan oo ay noqdaan xisbi la wada leeyahay oo aanu qof lahayn oo xooluhu la wada leeyahay oon xoolaha qof kulahayn aan waxaan qabay inu wax iska bedelaya habeeraadka anugu mar kasta waxaan aaminsanahay in dimuqraadiyadeenna meel fiican bay maraysaa ay hoos u dhaadhaca